أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي اد نوغو عصوبتهاي مع السند كسل وادا ورك صباحنيمي أعلن سيدة ميديا فضلاً ادا نوغو عصوبتهاي سبسكرايب سار قم بيلك فرود داور كي قدن بي يوا صباحنيمي خميسة خطب حساسي اي نوصو صعدو فضلاً نلاتشوك حوك حساسي في الله صوماليا او لغو دجي يسور دا شيخ شريف شيخ أحمد هل سبب أوغيد مدحوينها وقتي وكان ماذا محمد عبد الله فرماجو أي سوور كيس لغو أركي ودوين كمهم كمقالة مقدش إسلام مركاسين الشعب الصومالي لغو باقي إن أي سوور كاس دجيان أنكو هرية مدحوين ياشي هرية الصومالي حسن شيخ محمود شيخ شريف شيخ أحمد أي كسو مقدي سوور ردو ذا مدحتوي ذا دلك لغو أرمية في الصومالية وحي قيبك يهين سوور ذا سقالكي مدحوين أي صومالي الصوم مري إسلام مركاسين maalmaha maha xurriya da awgid lagu xardaya qalka looga arrimiya dalka. Buga Twitter ka ay madaxtooya da ayaal laso gili yey duhurni madhi shalay. Sawirka ay ka muugdaan sagaalki madaxweyne ee Soomaaliya soo martay. Sawirradan ayaa loogu talagalay xuska maalmaha xurriyadda oo hamaamus madaxdi dalka soo martay awgid loogu dhijiyey fila Soomaaliya. Xasan Sheikh Maxamuud iyo Sheikh Shariif Sheikh Ahmed ayaa mucaarad ku ah farmaajo oo wali xukunka haysta inkastoo waqti xileedkiisi uu dhamaaday balse inta madaxweyne kale la helayo oo fila Soomaaliya si joogayo madaxweynaha waqtigii ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa noqonaya madaxweynihii xilka ka dhamaaday oo in muddo ah fila Soomaaliya iska dhex fadhiya dhinaca kale waxa magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka ka socda diyaar garowga maalmaha xurriyadda ee ku asteysan xuska sanad guurada 61aad ee markii laga xoroobay gumeysigii Ingiriiska iyo Talyaaniga 1916kii magaalada Muqdisho oo si weyn looga dareemayo diyaar garowga maalmaha xurriyadda ee 26aad Juun iyo 1aad Luulyo ayaa waxa wadooyinka Muqdisho la suray tabeelooyin lagu muujinayo qiimaha maalmaha xurriyadda hase ahaatee waxaa tabeelooyin la suray ka mid ah mid uu ku sawiran yahay madaxweynaha muddexileedkiisa dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo lagu hoos qoray lixdan iyo kow guuradii xurriyadda iyo midnimada 1916kii 2020ka shacab Soomaaliyeed ayaa si weyn arrintaas ugu carooday haddaba shacabka Soomaaliyeed ayaa la faray qof kasta oo Soomaali ahi oo wadani ah waxaa xil ka saaran inuu ka fujiyo meesha uu ku arko boorka uu ku dhegsaday kali taliyaha madaxa adag ee madax martay xukun jacaylka qabyaaladda arsiga ku dhisan iyo nin jeclaysiga mas-uuliyad ayaa naga wada saaran inaan diidno damaca waalida ku dhisan ee uu la yimid garasha xumaha dimuquraadiya diidka ah ina Farmaajo ayaa lagu yiri sawirro baraha bulshada la wareejinayay islamarkaasina shacabka reer Muqdisho ayaa loogu baaqay in sawirkaasi gebi ahaanba la fujiyo maadaama uu ka hor imaanayo dadkii dalka u soo halgamay sawirkan oo baraha bulshada si weyn loogu faafiyay ayaa dhaliyay su'aalo xoogan oo ku saabsan danta laga leeyahay wuxuuna muujiyay marin habaabin jiilka dambe lagu sameynayo iyo gudbinta in Farmaajo lala meel dhigay halgamayaashii xurriyadda u soo halgamay ee dhiiggooda iyo dhacaankooda ku baxay inkastoo uusanba dunida joogin maalintii la qaatay xurriyadda waa Farmaaje qoraallada baraha bulshada la isla wadaagay ayaa dhammaantood muujiyay in ay gaf iyo aqoon darro inay tahay in sawir lagu muujiyo maalmaha xurriyadda in lagu soo gudbiyo madaxweyne muddexileedkiisa dhammaaday taasoo dhaawacaysa dowladnimada iyo xuska loo sameynayo maalmaha xurriyadda in boorarka lagu xusaayo halgamayaashii xurriyadda u soo dagaalamay in lagu xardho sawirka madaxweynaha waxay muujinaysaa ama gudbinaysaa in shaqsiga lagu sawiray lala meel dhigo halgamayaashii xurriyadda soo gaarsiiyey dalka taasina waa qayb ka mid ah marin habaabinta iyo xukun jacaylka ku dhisan diktooriyadda ayaa lagu yiri warbixinta dhinaca kale sheikh ummal oo soo saaray shan qodob oo looga hortagayo afduubka ka bilowday magaalada nairobi waxa uu shacabka soomaaliyeed u soo jeediyey inay raacaan shan qodob oo tallaabooyin ahay si looga hortago afduubka ku soo badanaya gudaha dalkaasi kenya kow in qof kasta uu afka ku hayo xuska alle iyo ducada uusan ka bixin lagana tegin xirsi xirka isagoona soo jeediyey in la baro dumarka iyo carruurta ducooyinka iyo adkaarta labo in lala dagaalamo shirkadaha afduubka geysta isla markaasina laga wacyigeliyo dhibaatooyinka dadweynaha saddex in qof kasta uu ka feejignaado oo uu iska ilaaliyo goobaha halista ah afar in aanan marnaba la bixin madax furasho taasi oo horseedi karta haddii la fuliyo inay sare u kacaan falalka afduubka shan in marnaba aanan gabaad la siin dadka afduubka geysta ayuu yiri sheikh umal fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya dagaal xooggan oo dhex maray ciidamada harmacad iyo al-shabaab duleedka magaalada muqdisho wararkii ugu dambeeyey ayaa ka soo baxaya dagaal muddo kooban socday ayaa deegaanka xaawo cabdiya duleedka magaalada muqdisho ku dhex maray dagaalyahanada al-shabaab iyo ciidamada booliiska gaarka ah ee harmacad iska hor imaadkani ayaa yimid kadib markii al-shabaab weerar ku qaadeen bar kontarool oo ay deegaanka xaawo cabdi ku leeyihiin ciidamada booliiska ee harmacad ee ilaaliya dhismaha wadada muqdisho iyo afgooye waxayna labada dhinac isweydaarsadeen rasaas aad u culus dadka deegaanka ayaa
laga soo xigtay inuu dagaalka ahaa mid waqti yar socday balse rasaas xoog leh ay dhinacyada isku adeegsadeen waxaana saraakiisha amniga ay sheegeen inay iska caabiyeen weerarka uga yimid al-shabaab isla markaasina ay gacanta ku dhigeen gaari nooca nooxada ah iyo saddex qof oo la socday oo al-shabaab ahay dhanka al-shabaab ayaa wax war ahay ka soo saarin iska hor imaadkii ka dhacay deegaanka xaawo cabdi si kastaba ha ahaatee ururka al-shabaab ayaa weeraro joogto ahay ka geysta caasimadda iyo duleedkeeda ciidamada harmacad ayaa si weyn u waardiyeeya dhismaha ka socda waddada muqdisho iyo afgooye u dhexaysa isla markaasina ciidamada harmacad ee sida gaarka u tababaran ayaa hub aad u culus halkaasi ku haysta dhinaca kale cali guudlaabe oo kulamo ka wada dalkaasi turkiga madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle mudane cali cabdulaahi xuseen guudlaabe oo haatan ku sugan dalka turkiga ayaa istanbuul kulan gaar ahay kula qaatay ganacsatada iyo jaaliyadda soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalkaasi cali guudlaabe oo loo fidiyey casumaad heerkeedu sarrayso ayaa kulan isxog waraysi ahay la yeeshay jaaliyadda soomaaliyeed isaga oo uga warbixiyey xaaladda guud ee dalka madaxweynaha hirshabeelle waxaa kulanka ku wehliyey xildhibaan cabduqaadir carabow oo ka tirsan golaha shacabka soomaaliya kana soo jeeda hirshabeelle ugu horrayntii guudlaabe oo madasha ka hadlay ayaa ka mahad celiyey casumaadda loo fidiyey iyo sida ballaaran ee loogu soo dhoweeyey dalkaasi turkiga sidoo kale wuxuu ugu baaqay ganacsatada soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi inay maalgashadaan dalkooda hooya si looga faa'iidaysto ganacsigooda dhanka ganacsatada oo kulanka ka hadlay ayaa ballan qaaday inay taageeri doonaan horumarka ka jira soomaaliya si gaar ah hirshabeelle oo haatan wajahayso xaalad aad u adag socdaalka madaxweynaha hirshabeelle uu qaatay maalmo kooban ayaa la filayaa inuu dib ugu soo noqdo dalka si uu uga qayb galo shirka uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen rooble waxaana laysku ballamay in maalinta sabdiga ahi la yimaado magaalada muqdisho dhinaca kale al-shabaab oo toogasho ku fulisay nin dilay hooyadiis oo 72 jir ahayd iyo walaalkiis dagaalyahanada kooxda al-shabaab ayaa shalay gelinkii dambe xukun dil toogasho ahay ku fuliyey nin lagu eedeeyey inuu tooray ku dilay hooyadiis oo 72 jir ahayd iyo walaalkiis kaas oo ay xukuntay maxkamadda al-shabaab dilka qisaasta ahaa ee lagu fuliyey marxuum maxamed calow cabdi ayaa waxa uu ka dhacay fagaaro ku yaalla deegaanka shaaw ee ka tirsan gobolka hiiraan maxkamadda ayaa sheegtay in dhacdadan argagaxa leh ee ka dhacday degmada jalalaqsi kadib markii gacanku dhiiglaha la toogtay oo middi ku dilay hooyadiis marxuumad xaliime cusmaan cumar iyo sidoo kale walaalkiis macalin maxamuud calasow cabdi sidoo kale waxaa goobta ku sugnaa boqolaal dadweyne ahi oo la isugu yeeray fagaarahaasi iyo xubno ka tirsan ururka al-shabaab oo maamula deegaanka shaw oo ay toogashadu ka dhacday qaadiga maxkamadda al-shabaab ayaa sidoo kale shaaciyey in ninka la toogtay uu soo dacweeyey walaalkiis ibraahim calasow cabdi isaga oo intaasi ku daray in gacanku dhiiglaha uu qirtay inuu geystay dilka hooyadiis iyo walaalkiis oo uu midi ku gowracay hiiraan ayaa ka mid ah meelaha ay ku xoogan yihiin al-shabaab waxaana ku yaalla maxkamado lasoo taago eedaysanayaasha ay gacanta ku dhigto kooxdaasi inta badan al-shabaab ayaa xukunno u badan dilal ka fulisa deegaanada ay ka arrimiso ee dhaca koonfurta iyo bartamaha soomaaliya dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka